magaalada Baydhabo maanta waxaa lagu doortay xubno ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo noqonaya maamul goboleedkii labaad ee Soomaaliya ee soo doorta xubno ka mid ah golaha aqalka sare Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ayaa maanta doorashadaasi ka dhacday. Haddaba sidee loo arkaa doorashooyinka aqalka sare ee ka bilowday hadda Soomaaliya? Maxayse ka bedeli karaan walaacii laga qabay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya? Arrimahaasi waxaa inala falanqaynaya xildhibaan hore Cabdibare Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Garoowe, isla markaana si dhow ula socda arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha kala duwan ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Cabdibare Yuusuf Jibriil, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Universal ee barnaamijka dabagalka wararka. aad iyo aad baad u mahadsantihin, waa ku soo dhaway, waa mahadsantihin barnaamijka ka hadlaysa, waa barnaamij aad u qiimo badan, aad baad u mahadsantihin. Waayahay Cabdibare, maanta Baydhabo waxaa ka dhacay xubno ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in Koonfur Galbeed ay bilowdo doorashooyinkoodii, oo kuraastii qaarkood ayaa maanta doorashooyinkooda la qabtay. Dumar ayaa ka mid ahaa dadka ku soo baxay doorashooyinkaasi oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ay doorteen. Maxaa kaaga baxay arrinta la xiriirta doorashooyinka aqalka sare ee bilowga? bismillaahi raxmaan raxiim, horta waxa iga baxay waxa waa loo baahnaa in mar la doorto baarlamaankii oo muddo badan runtii muran iyo dhibaato ka dhexisay, muddo toddoba bilood madaxa la gashay la isku haystay. Tan waxay horta soo afjaraysaa sheegashadii madaxweyne dalka inuu leeyahay oo madaxweynuhu joogo iyo baarlamaan iyagu sidoo kaleeta ah, taasi soo afjaraysaa baarlamaankii ka horreeyay oo Jubbaland wiig hore la doortay iyo kan wuxuu horta soo afjaray jiritaankii madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday iyo laba sanaan ku tirsanayna iyo raje layska qabtoogay soo afjarantay. Mid waa midaas. Midaan kaleetana hadda waxaan rajaynayaa sida baarlamaankan u bilowday in doorashooyinka kale sidaan u bilowdaan oo loo dedejiyo, oo yani qaabka uu ku socdana wax badan laga bedelo. Qaabka uu ku socdo ma ahan qaab dowladnimo lagu noqon karo, qaab horumar lagu gaari karo. Qaar wixii la isku haystay ama siyaasaddan hagistiisii dalka loo hadi jiray wax ka bedeli kara ima muuqato aniga. Hadda sansaanka sida wax loo dooranayo waayahay. Marka doorashada aan ku sii soconno xaaladeeda aqalka sare oo ay Jubbaland soo bilowday, maantana Koonfur Galbeed ay xubno ka mid ah golihii aqalka sare ee dhinaca Koonfur Galbeed ka imaanayay la doortay, dad badan ayaa dhaliilsan habka loogu soo baxay tartamada iyo sida liiska loo soo saaray xubnaha tartamaya. Adigu aragtidaada taa maxay tahay? anigu waxaan ahay runtii sida wax u socdaan dadka dhaliilsan, maxaa yeelay aqalka sare waxaan rabaa inaan ka baxsho, tilmaan cad ka baxsho. Horta aqalka sare macnihiisu waxa weeye waa Congress, waa matalaadii dalka ugu sarreysay. Aqal sarena siisi macnaheedu waxa weeye waxaa loo baahan yahay dad khabiir leh oo khubro ah, oo qofka ugu yar la yiraahdo, ilmo yar la yiraahdo, horta lixdan jir inuusan horta ka yarayn, lixdan jir ilaa sagaashan jir inta u dhaxaysa loogu talagalay aqalkan sare, waa aqalka guurtada oo loogu talagalay wixii khaldama iyo marjaca loogu talagalay wixii khaldama iyagu soo saxayaan, dhibaatada dalka ka jirta ka saari kara oo og khaladaadka jira sixi kara oo oran kara waxaana ina ka khaldan. Laakiin haddii waxaa nasiib darro ah dad dhalinyaro ah oo juniors oo xataa aan soo marin qaarkood soo marin dowlado kasoo shaqayn, in la yidhaahdo xildhibaanaha laga dhiba, khaasatan gabdhaha hadda soo baxay runtii waa nasiib darro aad weyn. Gabdhuhu meelo uga haboon oo kaleeto oo baarlamaanka oo kale in la gashan yahay, marka gabar labaatan jire ama shan labaatan jire ama toddoba iyo toban jire oo oday toddobaatan jir oo rugcadaaya see horta ula falqadi kartaa, see ula falgeli kartaa? Marka halkaa waxaa ka cad inaynaan dowlad barrabina macnaheedu yahay heblaayo ama hebel codka inoo siinaya aan soo saarno. Marka waa nasiib darrada iyo aqoon darrada ina haysata aqalka sare matalaadiisa iyo wuxuu yahay ina haysata. Taas weye waayahay. Dad badan ayaa dhaliilsan qaabka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay u soo saarayaan dadka ku tartamaya kuraasta aqalka sare oo si weyn ayaa loo dhaliilay. Taa iyada ah caqabad ma keeni kartaa ku saabsan in doorashooyinka ay ka dhashaan murano iyo dacwado, iyo in markaasi
maamul goboleedyada haray ay marka iyagana caqabado ka dhacdo marka loo eego in madaxweynaha maamul goboleedka jooga oo isaga soo saarayo dadka ku tartamaya kuraasta aqalka sare. Horta dadka waxaan rabaa markasta inaan dadansiiyo ama aqalka hoose ahaato ama aqalka congresska sare ha ahaato, horta markasta muran waa ka imaanayaan. Mid aan muran ka imaanayn, mid aan isqabqabsi ka imaanayn, horta ma jiro. Horta taa qofku waa inuu ogaadaa maxaa yeelay wixii waa wax qabiil lagu dooranayo, afar dhibic shan lagu dooranayo oo aan fadhiyin, oo xataa ergada laftigeeda lagu soo xulahayo jifa hebel ii badi iyo anaa ninkuu soo saarahaya odayaashii ismada laftigoodu dan gaari leeyihiin oo shakhti ay wataan wax badan baa khaldarda. Taasi in la isku eedo maamulka keliya iyo maamul goboleeda madaxa lagu eedayo horta maahan. Eedayntu waxay ka bilaabanaysaa meesha qabaailkeeda ka bilaabanaysaa, isimadii bay ka bilaabanaysaa, oday dhaqameedkay ka bilaabanaysaa. Horta taas waa in la ogaadaa. Midda kale, muran kasta waxa la waxeeyo maxaaha musuqmaasuq kasta ha dhaco, laakiin waa in lagu saleeyaa dadka la soo saaraya noqdaan dad aqoon u leh, waxaan ma fahmi karaan aqoon ma u leeyihiin dalka dhibkan dhibaatadan faraha badan iyo maaragtay fagaadkan badan kutia dadku ma ka bixin karaan, dad waxaan u leh aqoon u leh ma yihiin. Taas muhiimadda waa in la saaraa, taas muhiimadda kow waa in la saaraa. Waxaan kale waa iska dhammaan doonaa. Waayahay, doorashooyinka sida ay ku bilowdeen ee maanta Koonfur Galbeed ay joogtay in la doorto xubno ka mid ah golihii aqalka sare, isla markaana maamul goboleedyada kale ay weli harsan yihiin, iyo darafka kale dhinaca gobollada waqooyi xildhibaanada mateli doona oo weli arrintooda muran uu ku jiro, maxay kula tahay, way ku dhammaan kartaa ama natiijada doorashooyinka kuraasta labada gole maxay kula tahay? Horta wax kasta waa la ogyahay, dhibaatada ka taagan waa la ogyahay, gobollada waqooyi sida loo kala qabshay waa la ogyahay, waxa dhacay oo hadda dhacay qofalba waa ujeedaa. Laakiin wax walba marka dambe meesha ugu dambeysa oo wanaagsan bay isugu biirshubanayaan oo marka dambe heshiista laga gaari doonaa. Laakiin anigu talada aan qabo oo maamulada iyo wixii dhacay maanta waa dhaceen, wixii horey u dhacay waa dhaceen. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku saleeyo war qof kasta oo la keenaya ama musuqmaasuqa lagu keeno ama wada toosan ku yimaada kuley ma filahayo qof wada toosan oo toosa ku imaanaya anigu ma filahayo. Si kastaba ha ku yimaado, laakiin waa in dalkan loo helaa dad aqoon u leh oo waayo araga oo dowladda usoo shaqeeyey oo dowladdu macnaheeda yaqaan oo sharcigan iyo dastuurkan macnihiisa yaqaan iyo og dalkan burburka soo maray iyo dhibaatada soo maray iyo meelaha laga toosin karo iyo meelaha maaragtay horumar laga gaari karo. Horta dadku inay in qofku kaas yahay meeshaan mar aqalka hoosaa muran ka dhici doonaa, aqalka saraa musuqmaasuq ka dhacaya. Laakiin musuqmaasuqu waa inuusan noqon nin jecleysi iyo dunaashi iyo kanaa walaashay qaba iyo kanaa habaryar iyo kanaa artiya, waa inuusan noqon, waa inuu ku salaysan yahay. Horta qofkan aad kursiga u dhacaysid aqoon dowladeed maleeyahay, aqoon siyaasadeed maleeyahay, aqoon uu ummaddii isugu keeno ama shuruucda khaldamaysa khibrad uleen ma yahay. Taa waa in lagu saleeyaa, wax kasta waa taas waa in lagu saleeyaa. Laakiin anigu waxaan kasoo jeedaa qof aan aqoonteed lahayn, saaxiibtinimo lagu soo xoogayo, hebel buu codsaynayaa kursiga lagu keenayo, oo aan lagu keenin rukun aasaas oo dowladnimo lagu keenay. Anigu midda aan tilmaamaya waa middaas weyi waayahay. Ugu dambeyntii, dad badan ayaa maanta si weyn u sugaya isla markaana ka faa'iidaysanaya aragtidaada Cabdibarre Yuusuf la xiriirta muxuu yahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo wareegii labaad kuraastiisa Soomaaliya doorashooyinkiisu ay ka bilowdeen, maxaysa tahay doorka oo uu leeyahay aqalka sare bal halka bidhaami? Doorka aqalka sare leeyahay waxa dhacay waxa weeye runtii dadka la doortay qaar waa dad dowladnimay iyagu yaqaan oo og meesha dalkan laga keenay, qaarna runtii anigu waxa weeye inaan qofna ku xadmo laakiin xaqiiqa qabta aan ka hadlayo umaduna waxay u noqdeen waa xaqiiqda. Waxa weeye dalkan inta badan oo hadda la doortay aqalka sare dad u qalma ama ka bixi kara siyaasadda Soomaaliya maahan. Markii horaan bashiiro waxaan ku yiri aqalka sare in maahan ilmo yar iyo dhalinyaro iyo mid labaatan jir iyo mid soddon jir iyo mid lagu soo uruusho. Waxaa aqalka sare congresska macnuhiisu aqalka sare yahay ugu yaraan lixdan jir ilaa sagaashan jir inta u dhexaysa oo dad khubro ah oo yaqaan siyaasaddan dejin kara, keeni kara maaragtay siyaasad fadlida keeni kara,
كيني كرا وحقن بالكيني كرا دل كيانو ميشو كبابا اي ميشو كبر براي تلمامي كرا تاسا لو بانيا لو مبانا المير او تدوية تنجير لما تنجير ستنجير او اسكور دي اغل قرانا مع اغل قرانا معنية اقوانا عن اولا هاي انين لغة توسيا عن اقوانا هاي بركا عرين تاسا عن ربا دفك ورت اني او وادان او اغل كسر لغدا اي عرورها اي دانيرد الله يا اي او لو كين اي او كري لو كين اي هيل القضها سيان كري لو كين اي مدى وإلى الدكتور هذا اغل كسر عيار ماهن ودادفو عدى ادوه قود عرق مريكا عرق انجليز عرق يروب يعني وضن مضى هورو مري وضن اغل كسر يدرك او ويران وير كري لو يريا كرواد اليرو والحدة تشوف والحدة تشوف اي وحي كوين سلاشن تشير او اقوم تغل او لغفة ايدستنا اي او دكينا اي الدولة نمرو اي سيطة اي مركا نبدا عن دفكا كردر دارما يا واكاد خالد وان دعي خالد كدعينا ينا خالد كركوشي سعيد كاسي وحوها عبدالبرة يوسف جبريل او اها حلبان هوري اسلامركانا كفالوني ارمها لحريرة دورشوينكا غلاها اقل كاسره سوماليا كبلاوضي كارهانا مانتا مغالا دا بايدو